taasi waa adiga. Waxaad u baratay naftaada inaad ku aragto indhahaaga, bal kaalay aan naftaada kugu tuso indhahayga. Allah subxaanahu wa tacaala markuu abuuray Aadam wuxuu dejiyey jannadiisa, balse Aadam wuxuu dareemay markaasi cidlo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa markaasi qayb ka mid ah feedha Aadam oo qalbigiisana aad ugu dhoweyd wuxuu uga abuuray Xaawo si ay jannada ugu weheliso. Dabcan taasi waa adiga. Marwada aysan jannadu la'aanteed ahayn janno, iyo hooyada oo Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisa ag dhigay lugaheeda agteeda. Waa adiga marwada iyo xaaska uusan ninka ragga ah la'aanteed ahayn nin rag ah. Waa adiga gabadha aabaheed naarta xijaabka looga dhigay. Sidoo kale waa adiga gabadha walaasha ah ee xiriirinteedu ay tahay cibaadada. Sidoo kale waa adiga eedada sida taashka madaxa loo saarto. Waa adiga habaryarta oo Nabiga sallallahu alayhi wasallam ku tilmaamay inay tahay sida hooyada oo kale. Waa adiga gabadha muslimadda ah ee darteed loo dhaqaajiyay ciidamo fara badan. Gabar muslimad ah ayaa maalin lagu xadgudbay sharafkeeda, markaas ayuu cod dheer waxa ay ku tiri: waa muctasimaah, alla muctasimow. Muctasim billaah oo ahaa khaliifka muslimiinta ayaa markii loo sheegay qisada gabadhaas waxa uu diyaariyey ciidamo fara badan si uu xaqeeda ugu soo dhiciyo. Waxaa tahay dhabta naxariista badan ee aan gabaadka uga dhiganno culeysyada nolosha. Waxaa tahay garabka aynan cuskashadiisa marnaba ka maarmi karin. Adiga ayaa ah warshada soo saarto ragga iyo barbaarisada geesiyada. Ma tihid feer yar oo keliya ama makhluuq daciif ah oo u baahan in loo kaalmeeyo, ee waxaad tahay bulshada barkeed. Adiga ayaa ah midda wax dhasho tarbiyasana barka kale ee bulshada. Nin walbo adduunkan yimid maalin buu ahaa dhalaan yar oo calooshaada ku jiro. Boqor walba, hogaamiye walba, mufakir walba, iyo hantiilo walba, iyo mid walba oo guulaystay maalin ayuu isaga oo cad yar ah hortaada yaalay. Nebi walba adiga ayaa tarbiyeeyay. Nin walba oo wax ahna adiga ayaa wax ka dhigay. Madaxaaga kor u qaad, waxaad tahay saxaabiyad. Madaxaaga kor u qaad, waxaad tahay saxaabiyad.